waxaan idinku yeedhay maanta in fariin aan diro ku socota taageerayaasha xusbiga kulmiye ee gobolka Maroodi jeex gaar ahaan Hargeysa. maanta Brito waa maalintii ugu dambeysay ee soo bixi yaashii soo socday dhowr usbuuc inoogu dambeeyay Brito inoogu dambeysa qolayaashii soo baxa. marka waxaan doonayaa inaan fariin u gaarsiiyo maxaan ku lahay taageerayaasha xusbiga kulmiye ee Hargeysa. Brito oo bishu ay 9 tahay oo Khamiisa waxaynu iskugu imanaynaa beerta xorriyadda. halkaas waxa ka hadli doona maxaan ku lahay musharaxa ama musharaxiinta ayaa khudbad fariintoodii ugu dambeysay Brito halka ka gaarsi ayaa dadweynaha taageerayaashiisa doonayeen inay gaarsiiyaan iyo madax kale oo dawladda ka tirsan ayaa ka hadlaya. waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sidii dhaqankeeno ahayd xamaasadda lahayd inay taageerayaasha xusbiga kulmiye iyo musharaxiinta labada musharaxee kulmiye taageeri jiray inay Brito si xamaasad leh u soo baxaan oo ay u yimaadaan waqti hore beerta xorriyadda. waa Khamiista oo biriya oo bishu ay 9 tahay. waxaan farayaa oo ka codsanaya inay nabadgelyada aad u ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, caruuraha ay guryaha kaga yimaadaan oo aan caruuraha keenin. marka walaalahayga taageerayaasha xamaasadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. waxaan mar labaad ka codsanayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay anshaxa iyo asluubta ilaaliyaan sidii dhaqanka u ahayd ee xushmadda lahayd inay maxaan ku raayay u soo baxaan gacmaha isku soo qabsadaan ay beerta xorriyadda u yimaadaan. qolo walba degmadeeda ayaa basaska la siin doonaa loo dhiibi doonaa. maxaan ku raayay waxa ku dhow مثلا عكارة maxaan ku dhahay goljanno dhulkaas oo dhani in 1 May kuwaas oo dhani ha iska soo lugeeyeen intay gacmaha soo qabsadaan ayagoo urursan ha soo socdeen ha yimaadeen basaska walaalayaal inama qaadi karaan. madax muhiim ah ayaa Brito halka ka yaa lagu kala maqnaan. wassalaamu calaykum. waxaan ku dari lahaa horta marka hore fariin musharaxa labada musharax ka socota ayaan doonayaa dadweynaha maxaan ku dhahay gobolka Maroodi jeex gaar ahaan Hargeysa inaan u gudbiyo iyo kuwa kale degmooyinka kale la xidhiidhaba. farintaas waxa weeye markasta gudoomiyuhu taageeradaas isaan ama musharaxu markasta anagoo afkiisa ku hadlayna waa idin mahad celinaya. waa taas waa farinta soo gaarsiinna ta kale dadka gobolada nagala soo hadlaya eele waxaan ka soo digareynay xusbiye kale waxaan leeyahay waxa la xidhiidhaan gobolka joogtaan gudoomiyaha gudida ololaha ee xusbiga kulmiye la xidhiidhayaan leeyahay. dad baa laascaanood nagala soo xidha, dad baa cergaaban nagala soo xidha, dad baa togdheer nagala soo xidha. waxaan leenahay waxa la xidhiidhaan gobol walba gudoomiye olola ayuu leeyahay gaar ahaan eele wadani baan ka soo digaruganayna. waxaan leeyahay la xidhiidha goboladiina kuwa awdal maanta oo ah maalinun ay ka hadhsantahay wareegii isku soo baxa waxaanu halkan fariin uga diraynaa haddaanu nahay guddidii kaambeynka ee gobolka Maroodi jeex uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida Axmed Kajaandhe. intii uu yidhiba waanu la waafaqsannahay. waxaan ku darayaa aad iyo aad baanu shacbi weynaha reer Maroodi jeex ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay u soo guteen taageeradii xusbiga kulmiye ay ku taageerayeen cududooda. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa min maalintii horeysay ilaa maalinta u dambaysa ah oo Khamiisa. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee anshaxa wanaagsan ee nabadgelyadii asluubta ku jirto ay u guteen waajibaadkii ka saaraa taageerada xusbigooga kulmiye. intaa waxa ay raaca waad maqlayseen ciddii dhageysanaysay hanjabaadii ka soo yeedhaysay Puntland oo inoogu hanjabaysay doorashada aynu ku jiro ee dimuqraadiyadda ah sidii ay inoogu hanjabaysay ay u doonaysay inay weerar inoogu soo qaado ama gudaha inaga gudaheenna ay ku dhex jirto qaska abuurto. waxaad ka digtoonaanaysaan oo aad iska ilaalinaysaan wax wal oo nabadgelyadiina khalkhalinaya. waayo nabadgelyadu waa ta aynu heerkan ku soo gaarnay, waa ta aynu doorashooyinka ku galayno, waa ta aynu ku cibaadaysanayno, waa ta aynu ku ganacsanayno. haddii la waayo nabadgelyo waxba ma jirayaan.
waxaad ku faraadaygi doontaan oo qof waliba harkiisa uu security-ga booliska ahaanaya nabadgelyada idinku is-ilaashanaya ayaa haddana waxaad ilaalin doontaan walaalkaa waxaad ilaalin doontaan wixii aad aragtay ee qaswada waxaad iska ilaalin doontaan waxa qaska idinka laydinku soo dhex rido waxaan fariintaa si xoog leh ay guddidu idiin faraysaa inaad nabadgelyada koow ilaalisaan ta kaleed ilaalinaysaan waxa weeyaan isku soo bixii aynu isku soo bixi tiray waxa ugu dambeeya bari khamiista waynu ku soo khatimaynaa gobollada Somaliland iyo degmooyinkoogaba si xoog leh ayaa la doonayaa in looga soo bannaan baxo oo la iskugu soo baxo guud ahaan Somaliland gaar ahaan gobolka Maroodi jeex waxaan idin faraynaa haddaan nahay guddida gobolka Maroodi jeex inaad si qurux badan oo ka xamaasad wanaagsan oo ka xamaasad badan iyadoo aad markii horeba si xamaasad leh oo qurux badan soo bixi jirteen maantana waad sii siyaadinaysaan haddaad tihiin Hargeysa haddaad tihiin degmooyinka ku xeeran dhammaantiin sidii quruxda badneed oo soo bixi jirteen iyo si ka wanaagsan baad soo bixi doontaan insha Allah bismillaahi kariim waxa inoogu xigtoo kale bisha 13 November waxa aan maaradoon soo ordaynay inuu soo xiiqaynay inuu soo cararaynay maalinta loo socda waa maalinta codka lagu ridayo ee 13 November waa maalinta in doonaynay inaan hal kaadh naga afqormin oo kaadh qof wal oo kaadh sita oo imaka soo diyaarsado kaadhkiisii oo halkuu ku ogaa ka doono la soo baxo jeebka ku rito hadday dumar tahayna ay meeshii ay dhigaysay maalinta kala soo baxdo dumarku way ka abaabul badan yihiin way ka tabaabulsho badan yihiin ragga waxaan farayaa dhammaantiin idinka oo mahadsan oon idin mahad celinayno maalinta aynu u soconnaa waa maalintaa u diyaar garooba si nabadgelya si guula insha Allah biidmillaahi kariim guusha Allahayna siiyo guusha